madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtadiisan xilkii kaga qaaday cawaale Ibraahim Shirwac Loodoon wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Ahmed Xasan Cigaal Sahal safiirkii hore ee Soomaaliland u fadhiyay dalka Itoobiya waxaanu ku yiri wareegtadan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi mudanayaal sida aad la socotaan xilka qaranka أي dabciigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado cid yahan karta sida darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idin ka qaado xilkii aad hayseen waxaan idin ka mahadcelinayaa muddi aad hayseen xilkan qaran madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi markuu arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 9aad markuu arkay aqoontooda kartidooda iyo waayaragnimadooda markuu ku qancay inay hanan karaan mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilkan markuu sameeyay la tashi ballaaran madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu go'aamiyay in Umar Cali Cabdillaahi Bade laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cabdirixiin Cismaan Xaaji Cabdi Shibiin in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Cabdinaasir Caydiid Maxamed Faarax in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Salaan Xasan Kayd Cabdille in laga bilaabo taariikhda maanta uu noqdo safiirka Soomaaliland u fadhiya dalka Itoobiya wareegtadan ka soo baxday qasriga madaxtooyada Soomaaliland waxa ku seexan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi